بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. الحقيقة ما قرنا أيوه سببت أي قال كأيو أنو قطي بافر زون أما إسبارو إلى لسا نبت قل يدك قروب ما قرنا أيوه sababta ay ku noqotay baana garanayn, siday ku noqotay baana garanayn, siday dadku u aqbaleen baanan garanayn. Waxa aniga ii muuqday miyaane Islaam Bashiir u muuqan, miyaane Cumar Maxamuud u muuqan, miyaane Leel Kase u muuqan, miyaane ummadda halkaa joogta u muuqan. Gaalka ayo waa duxul damba shuwan. gaalka cayo haddaana yeelan maamul wa qura oo ummadda degani aanay heshiin wax qaybsan buffer zone bay u noqotay gaal garowe. Qodobka intaasaan ku dhaafaya aan taariikhda dib u faaxo. heshiiskii gaalka ayo caydiid iyo cabdillaahi yuusuf baa abuuray jabhad dalka soomaaliya ka baxda caydiid iyo cabdillaahi yuusuf raxam allaahu calayhim bay ahaayeen. federaalkan maanta uu siciid dheli ku degan yahay cabdillaahi yuusuf baa keenay. warbannimankii federaalka keenay baa noqday bafersoon ya oo u noqday garowe. ma wax caqliga geli karaa? miyaa nin wax garanayaa idinku jiriin? qabiil wax ma aha, waxba ma noqdo, dowlad ma noqdo. waxaad kaga quusataan sida garowe ay tahay iyo sida gaalkacyo ay tahay. in cumar maxamuudi haddii uu dhinto nin sacadaa dhintay, nin sacadi hadduu dhinto nin cumar maxamuudaa dhintay, nin leelkasa abaa dhintay, nin awtabla abaa dhintay. ma waay maamul xumu weeye, maamul baanay lahayn. waay ay maamul u yeelan weydeen, kheeraad noqoteen. kheerihiina garow waa ka faa'iidaysatay. muraad kama ay lahaa waxaa idinka dhimanaya. waxaan idinkula talinayaa sidaad isu daama haddaad tihiin gaalka caya barigeeda. qodobka idasaa ku dhaafaya magaalada Mandheere la yiraahdo waxaa ku taala xero lagu tababaro maleeshiyaadka oo ay kiiniyaanku sameeyeen. yaa xeradaa loo sameeyey? yaa ka soo duulaya? waa soomaali. yaa lagu soo duulaya? waa soomaali. yaa dabada ka wada? waa kiiniyaan. dadku miyaanay caqliga inta aan garanayo miyaanay dadku garanayn? madaxweyne ugu horreyn wan xeradaa la xidhaa hadday kiiniyaanku nabad rabaan. waa fariin aan madaxweynaha u dirayo. axmed madoobe iyo nimankaa maleeshiyaadkana war taariikhda xun baad ku qoranteen. sabab hau noqonina in diiq sokeeye aad daadisaan oo shisheeye dabada idinka soo wado oo dalkiinnii uu idin leeyahay hooya xabad bin ku rida. waxaan xusuustay xilligii ay jabhaduhu u baxeen Ethiopia ceb wataniyad maaha,
qiyam maaha akhlaaqiyaad maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayay. Guddigii doorashooyinka Ingiriis baa la kulmay, madaxdii Afrikaa la kulantay, uruy Soomaaliyay Turkiya ha ka abaaldhicina. Soomaaliyay waa laydin sitaa iyadoo aynu bakhtiga cunayno. Waad ogeydeen ayaa rajib tayib oo duqaan dalkeenna yimi. Aan idin xusuusiyo xilligii uu madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif Saaka waxay nagu abaalgudaynaacay oo yaynu wax kaga rabnaa talashisheeye iyo talashisheeye. Warna ma qabato, war Soomaaliya idin ma qabato, war ka jooga. Abaallaawayaan Soomaalidu noqon. Waa dowlad muslima, waa dowlad inoo soo gurmatay, waa dowlad caalamka inoo soo jeedisay, waa dowlad weyn, waa dowlad dhakhtarkii distay, waa dowlad laamiyadii disaysa, waa dowlad ina caawisay. Yaan laga abaaldhicin Turkiga. Weliba siyaasiyiintan la hadlayaa Soomaaliyeed. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamun calaa rasuuli illaahi sala allaahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa. Ma garanaayo sababta ay gaalkacyo u noqotay buffer zone ama isbaaro ilaalisa nabadgelyada garowga. Ma garanayo sababtay ku noqotay baanan garanayn, siday ku noqotay baanan garanayn, siday dadku u aqbaleen baanan garanayn. Waxa aniga ii muuqday miyaane Islaam Bashiir u muuqan, miyaane Cumar Maxamuud u muuqan, miyaane Leel Kase u muuqan, miyaane ummadda halkaa joogta u muuqan. Gaalka ayo waa dhuxul damba shuwan. Gaalkacyo haddaanay yeelan maamul qura oo ummadda degani aanay heshiin wax qaybsan, buffer zone bay u noqotay gaal garowe. Qodobka intaasaan ku dhaafaya, aan taariikhda dib u faaxo. Heshiiskii gaalkacyo Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf baa abuuray. Shabhad dalka Soomaaliya ka baxda Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf raxamallaahu calayhim bay ahaayeen. Federaalkan maanta uu Siciid Dheri ku degan yahay Cabdillaahi Yuusuf baa keenay. Warbannimankii federaalka keenay baa noqday Baferson ya oo u noqday garowe. Ma wax caqliga geli karaa? Miyaa nin wax garanayaa idinku jiriin? Qabiil wax ma aha, waxba ma noqdo, dowlad ma noqdo. Waxaad kaga quusataan sida garowe ay tahay iyo sida gaalkacyo ay tahay. In Cumar Maxamuudi haddii uu dhinto nin sacadaa dhintay, nin sacadi hadduu dhinto nin Cumar Maxamuudaa dhintay, nin Leel Kase abaa dhintay, nin Awtabla abaa dhintay. Ma waay maamul xumo weeye, maamul baanay lahayn. Waay ay maamul u yeelan weydeen, kheeraad noqoteen. Kheerihiina garow waa ka faa'iidaysatay. Muraakama ay laha waxaa idinka dhimanaya. Waxaan idinkula talinayaa sidan isu dhaama haddaad tihiin gaalkacyo barigeeda,
قطب كايدا ساكو دافيا مقالة من دير الله يرادو وحاكو طالة حيرا لغو تبابرو مليشيات كأو أي كينيان كو سمييان يا حردا لو سمي يا كسو دوليا وا صومال يا لغو سو دوليا وا صومالي يا دبدا كودا وا كينيان dadku miyaanay aqliga inta aan garanayo miyaanay dadku garanayn madaxweyne ugu horeen wan xerada la xidhaa hadday keeniyan ku nabad rabaan waa fariin aan madaxweynaha u diray axmed madoobe iyo nimanka maleeshiyaadkana war taariikhda xun baad ku qoranteen sabab hau noqonina in diiq sokeeye aad daadisaan oo shisheeye dabada idinka soo wado oo dalkiinnii uu idin leeyahay hooye xabad bin ku rida waxaan xusuustay xilligii ay jabhaduhu u baxeen ethoobiya ceb wataniyad maaha qiyab maaha akhlaaqiyaad ma qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayay guddigii doorashooyinka ingiriis baa la kulmay dhexdii afrikaa la kulantay uruy soomaaliyay turki ha ka abaaldhicina soomaaliyay waa laydin sitaa iyadoo aynu bakhtiga cunayno waad ogaydeen ayaa rajib dayib oo buqaan dalkeenna yimi aan idin xusuusiyo xilligii uu madaxweynaha ahaa sheekh shariif saaka waxaynu ugu abaalgudaynaacay oo yaynu wax kaga rabnaa dana shisheeye iyo dana shisheeye warna ma qabato war soomaaliya idin ma qabato war ka jooga abaalaawayaan soomaalidu noqon waa dowlad muslima waa dowlad inoo soo gurmatay waa dowlad caalamka inoo soo jeedisay waa dowlad weyn waa dowlad dhakhtarkii distay waa dowlad laamiyadii disaysa waa dowlad ina caawisay yaan laga abaaldhicin turkiga weliba siyaasiyiintaan la hadlayaa soomaaliyeed alxaqiiqa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu